Togoyo Media Group. Fadlan subscribe, share, like and comment. kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii Waasuge iyo Warsame socdaalkii 30 maalmood. qaybtii koowaad waxay inoo joogtay dhaan raac oo inta istaagay gacmahana shaarka la laabtay feer la baxay oo yiri duqda iskeen. dadkii baabuurka saaraa oo yaab la wada qoslaya ayaa wiilkii ka badbaadshay duqdii ayaydiisa la facahayd. inkastoo murankoodu uu dheeraaday ilaa uu dadkii wada saameeyo, oday ragga ka mid ahaa ayaa markii dambe sheekadii soo nooleeyay si uu muranka u joogsado. wuxuu duqu bilaabay isagoo ku luuqaynaya labadii bayd ee u dambeeyay gabaygii cilmi raage ee uu horay dadka ugu mariyay Warsame. baydadku waxay ahaayeen sida toorka iyo kaasha baa la isu tiimbaday la talanlayaysee kufriga loogu tiirsaday. ninkii odayga ahaa markuu dadkii muranka saameeyay maskaxdooda mar kale ku baraarujiyay murtidii xiisaha lahayd, isagoo isticmaalaya xeel waayeel ayuu intaa kuma dhaafina isla markiiba Waasuge ka codsaday in isaguna markiisa murti kale u raaciyo gabaygii Warsame tirshay. Waasuge inta dadkii isha la raacay wajiyadoodana ka gartay in hadalkiisa loo xiiso qabo ayuu u marshay shirib ka kooban 4 bayd oo min 2 lugood ah. Waasuge waxa uu yiri: dhulka dadkoo dhan waa u dhaxays, dhiishaas ninba meel dhigtaa. dhaxalka hidde waa dhigaal, wax noo dhimanna waa dhacan. dhicis lagama dhursugo, wixii isku dhiiga way isdhalaan. dhaan raac dhaqanka waalidkood dhasha ka leexataan dhahnaa. Waasuge oo damacsan in shiribkiisa guroo yar uu raaciyo iyo Warsame oo sugila niyaddana iska leh yaa mar keliya hadalka ku siiya ayaa magaaladii Xamar la soo galay. run ahaantii farxad gaar ahaaneed ayay leedahay imaanshaha magaalada Xamar adigoo ka yimid dibadda ama gobolada gudaha. laakiinse waxa maalintaasi dadka baabuurka saaraa qaarkood kala qiimo badnayd sheekadii murtida iyo xiisaha lahayd ee Waasuge iyo Warsame. dadkii intiisa badnayd waxay baabuurka ka degeen iyagoo niyad sami u muujinaya labadii oday. dadka oo dhan qarbe ayay baabuurka uga degeen maxaa yeelay waxay magaalada ku soo beegmeen maalintii banaanbaxa loo dhigayay ayidaadii ku dhawaaqidda qoraalka af Soomaaliga. dad rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel intaba leh ayaa dhabayaasha magaalada sidii mawjadaha badda u qulqulaya. Waasuge iyo Warsame markay baabuurka ka degeen ayay meel gaara isla joogsadeen iyagoo ballamaya. laakiin markay arkeen dadkii faraha badnaa, halkudhegyada ay ku dhawaaqayeen iyo habsamida ay u socdaan ayay la dhaceen. waana ay iskaba raaceen oo dhowr daqiiqadood la socdeen. waxay odayaashu goosteen inay si wanaagsan u hubsadaan waxa meesha ka socda. sidaasna waxay ku ogaadeen sababta banaanbaxa. aad ayay amuurtaasi odayaashii u saamaysay kadib markii si wanaagsan loogu warramay. Waasuge oo talaabadaasi af Soomaaliga laga qaaday ka faaloonaya ayaana saaxiibkii ku yiri: Warsamow, allay leh reer magaalkii waxay afaf shisheeyaba ku dhaqmaan, hadda ayay runta u soo degeen. waxaana sideedaba la yiri ayuu yiri: lama huraan waa caws jiilaal. Waasuge, Warsamow af Carabigii ma waxaad raacisay afafkii shisheeyaha mise waad ka reebtay? ma waxaa isaga kaa darsamay shisheeyaha iyo sokeeyaha? Carabta iyo Soomaalida ayuu isagu u arkayaa laba dad oo ay isku keeneen diin iyo dhaqamo kala shidaal qaatay oo kaliya, mise af Soomaaliga iyo diinta? Warsame yiri: inkastoo aan ku afgaranayo, haddana waxaan Carabta la wadaagnaa wax ayan birigoyn karin, biyana mayri karin. wuxuu aad u qiimeynayaa oo kala fuquuqa u diidaya dhaqanka diiniga ah ee xididaystay iyo isdhexgalka labada dad. cabbaar ayay labadii oday ku murmayeen af Carabiga shisheeyanimada ka daa iyo ka dayn maayo. iyagoo aan isla meel dhigin ayuuna Warsame dhex galay faallo kale oo ku saabsanayd banaanbaxa. si weyn ayuu Warsame ujeeddada banaanbaxa u dhuuxay ulana dhacay. laakiin markuu ogaaday in dadka faraha badan uu u soo baxay farxad muujin lagu ayidayo qoridda af Soomaaliga, ayay dib ula soo xumaatay jawaab uu wiil yar siiyey mar ay odayaashu weydiiyeen sababta dadka isu keentay. wiilku waxa odayaasha ku yiri: dadkan waxa isu keenay waxba kama gashaan, mana garan kartaan. wuuna iska dhaqaaqay.
warsame waxay la ahayd inaan marna looga maarmi karin talo iyo tallaabo af soomaaliga ku saabsan aad ayuuna wiilkii ugu carooday duq wuxuu amuurtaasi ku xusuustay gabaygii diini gurey ee ahaa afku waalid buu leeyihiin odaya waaweyne waxay ururinayeen halkiiyo aabbihii dhalaye abbaartiisa kama leexanina way ebyeen shalaye irankiisa hoosiyo guntaa lagu abuuraaye or iyo qaylo kuma fiicna iyo kaa anaa iriye warsame iyo waa suge iyaga ayaa isugu dambeeyay dadkii baabuurka ka degay intayan kala tegin waxay isu sheegeen danta uu mid waliba magaalada u yimid dadka u jooga iyo meesha laga helo isbarasho xiise leh ayaa dhex martay labada oday waxayna kala tegeen iyagoo isleh ilaahay mar kale hana kulmiyo sidaas ayay ku kala dhaqaaqeen wuxuuna mid walba markaasi bilaabay inuu tiigsado halkii ay degganaayeen reerihii uu u soo muraaday warsame wuxuu u soo danaystay walaalkii oo laba xidigla ah oo ka tirsan xoogga dalka lana yidhaahdo dirir wuxuuna habeenkaasi marti u ahaa reer aqoon iyo dhalyo ka dhaxaysay si uu uga tilmaan qaato subaxdii dambe ayuu u jarmaaday dugsiga tababarka xalane oo tilmaan lagu siiyey in walaalkii ka shaqeeyo wuxuu ku beegmay goor subax ah oo wax la kala agaasimayo askartii ilinka ilaalinaysay ayaa markuu warsame u sheegtay dantuu meesha ka lahaa waxay telefoon u direen dirir duqiina kursi u dhigeen intii uu dirir sugayay waxyaalo badan ayuu warsame halkaa ku arkay wuxuu arkay askar rag iyo dumarba leh oo koox koox loo ciyaarsiinayo wuxuu arkay saraakiil si habsan u labisan oo sida ay u kala sarreeyaan u kala saraan qaadanaya wuxuu markii ugu horraysay dhegihiisa ku maqlay af soomaalida isku gaardisiinayo inkasta oo uu maqal hore ka haystay wuxuu kaloo halkaas ka faa'iidaystay lana dhacay markii loo sheegay in ciidamada la gaardisiinayo ay ka kooban yihiin askar caadi ah iyo shaqaale loo tababarayo ujeedooyin kala duwan oo waxtar u leh difaaca iyo horumarinta dalka intaba kala xukun qaadashada iyo guud ahaan nidaamka meesha ka socda wuxuu warsame maalintaasi ku xusuustay baydad ka mid ahaa gabaygii xaaji aadan axmed afqalooc oo ahaa xar baa lagu kasbaa gobonnimo laba xiniinyoode xukaan daacadiyo waxay rabtaa xaq iyo miisaane midba miduu ku xigo waa inuu ka xukun qaataaye caqligu waa xayaatada dadkiyo xaqa ilaahe ninkii ku xadgudbaa waa cadow dowladdii xaday warsame isagoo ku dhaygagsan daawashadii ciyaarsiinta ciidamada oo aan dhege iyo indho kalaba lahayn ayuu arkay dirir oo korkiisa taagan halkaas ayayna iska raaceen kadib markii ay salaan iyo iswaraysi gaaban si farxad ku dheehan tahay isu dhaafsadeen sheekadooda kale ka sokow intii ay u sii socdeen guriga dirir warsame wuxuu arkay jidad iyo daara fara badan oo uusan magaalada ku ogeyn markii ugu dambaysay dirir ayaa duqa si wanaagsan ugu sheegay sida ay howlahaasi u qabsoomeen iyo qorshaha kale ee meelo kala duwan haatan ka socda waxyaalaha looga sheekaynaya waxaa duqa ay ku beereen su'aal ah in reer magaalku ay wax iska dhisdhisanayaan una soo jeedin inay wax u qabtaan reer miyiga sida baahida ka taagan xagga daaqa dawada iyo biyaha xoolaha aragtidiisa reer miyinimo ka sokow guud ahaan warsame aad ayuu amuurtaasi u ammaanay wuxuuna u soo daliishaday mahmaahdii ahayd arad waa dan uskagna waa doqonnimo dirir ma garan ujeeddada maamahdan ka dambaysay laakiin warsame ayaa u fasiray oo yidhi diriroo wakhtigii gumaystuhuna haystay dhibaato kastoona qabataa waxay ahayd dan laakiin maanta oo ay dowlad soomaali ah noo taliso haddaanan wax ka qabsan waa doqonnimo si wanaagsan ayuu dirir markan u gartay ujeeddada mahmaahda wuxuuse jeclaystay inuu oraahdii duqa meel ka saxaa wuxuuna yidhi warsamow maxaad u tiri maanta oo ay dowlad soomaali ah noo taliso oo aad u dhihi weyday maanta oo aan dowlad nahay warsamena wuu qaatay ra'yigaasi isagoo cudurdaar ka dhiganaya reer miyanimadiisa raggii waxay socod iyo sheekaba hayaan waxay yimaadeen aqalkii dirir oo ku yaala degmada howlwadaag dirir wuxuu qabaa haweene aad u wanaagsan magaceedana la yidhaahdo deeqo waa afar reerkeeda ka adag raggeedana u garaba wuxuu dadku u aqoonsan yahay inaan lagu gaarin edab iyo aqool wanaag waxayse dadka hoos ahaan u sii yaqaan ay ku dhaliilaan inay si xaddhaaf ah ilmaha u disho marka ay canaananayso warsame markii 2 maalmood uu nastay ayaa subaxii dambe wuxuu aaday nin kale oo ay walaala yihiin laakiinse laga wanaagsan yahay dadkuna ay ku tilmaamaan inuusan xilkas ahayn intii uu sii socday duq wuxuu niyadda uga tallamayay talow maxaad maanta kala kulmi doontaa ninkii isaga ahaa laakiin khayrsaadsigiisa ayaa badnaa oo wuxuu duqu maalintaas walaalkiis ka sugayay deeqsinimo aan horey loogu aqoon
maxaa yeelay muddo dheer ayay ismogaayeen warsame wuxuu intaa niyadda uga sii luuqaynayay baydadkii ugu dambeeyey ee gabaygii sayid maxamed u tirshay markii uu u yimid ina cabdi garaad yuusuf oo uu aabbihii horay abaal ugu galay baydadkaas waxay ahaayeen alankoodsha oo wiilkiyuu agab la'aan sheegan afka wuxuu ka dooniyo wuxuu uurka ka raba siiya ninkii loo ixsaan falahayaba iniq u dheereeya galabtii dambe markii uu duqii soo laabtay ayuu dirir wuxuu weydiiyey bal waxa uu kala kulmay ninkii walaalkood ahaa warsame waxa uu su-aasha uga jawaabay isagoo xorta ka furfurtay ku tolanaya aqalka bannaankiisa dirirna agtiisa kabihii askarta ku casaysanaya waxaana uu mariyey gabaygii xaaji aadan afqallooc ee ahaa ninkii uurka kaa neceb wejiga waad ka aragtaaye agmarkiyo daymadaba waa lagu ogaadaaye inkastoo aqwaan kula yahay aad uur la tahay hooyo axmaqu waa cadowgaa hadduu aabbahaa dhale eh dirir si wanaagsan ayuu u gartay inuusan warsame xoolo iyo xushmo midna ka soo helin ninkii isaga ahaa umuurtaasna lama yaabin maxaa yeelay horay ayuuna ugu malaynayay intaas kadib waxay galeen sheeko kale dirir ayaana waxaa walaalkii warsame uu sheegay inuu damacsan yahay in quraan loo aqriyo maxaa yeelay waxa uu yidhi dhowaan ayaan ku guulaystay tartan aan xiddi ku qaatay raggii waxay isla meel dhigeen nidaamkii iyo wakhtigii quraan akhriska waxay ku ballameen inay subaxa dambe u jarmaadaan suuqa xoolaha oo ay ka soo iibiyaan 2 neef oo ari ah subaxdii markii ay suuqa aadi lahaayeen ayuu dirir hurdadii ku raagay warsame ayaa markaasi u yeeray gabar yar oo dirir uu dhalay oo uu ku yidhi orodoo aabba hurdada ka toosi haddaba maxay fashay gabadhii yarayd inta garbaha kor u nuuxisay ayay adeerkeed ku tidhi hanoo sheegin waa weer warsame u cusub oo carruurtu ka hirgelisay magaalooyinka waxaa hadalkaa maqashay gabadha yar hooyadeed deeqa oo inta soo oroday gabadhii si xun u dharbaaxday markaasaa dirirna ku toosay ooyinteedii markii xaajadii lala socodsiiyey ayuu dirirna markiisii gabadha ul u soo qaatay oo laga celceliyey warsame aad ayuu uga xumaaday gabadha yar ee uu waalidka u yahay dartiisna sida xun loogu canaantay duq warsame waxa caado u ahayd markuu la kulmo waxyaalo shucuurtiisa saameeya farax iyo tiiraanyaba uu isla markaasba ka yidhaahdo murti golokataaga maalintaasi marka waxa uu u tirshay gabay uu waana ahaan ugu jeedinaya deeqa wuxuuna yidhi deeqay imaqal shay yar baan kaaga digayaaye dirir toosi gabadhaan ku idhi oo diiday hadalkayga in dartay wax loo yeelo waa dow xumaan qabane digniintiyo waxaa kaaga filan duufyo beenaade ilmahaaga dulunkana ka celi daqarna ha u geysan dib bay uga xumaadaan qofkii dilo waxnaan barine mar ay kuba dulloobaan waxaan laga dareen qabine dembigay falayaan ha arag oo da'dana fiiri daa'inkayba dayn uma qabsada duulka sabiga ah cabbaar ayaa la kala aamusnaa kadibna deeqo ayaa raggii quraacdii u soo dhigtay dirir iyo warsame quraacdii kadib waxay isu raaceen suuqa deeqana waxaa lagala dardaarmay hawlihii kale maalmihii warsame magaalada joogay waxa u kordhay aqoon magaalo wuxuu tegay meelo badan wuxuu arkay waxyaabo kala duwan laakiin wuxuu mar walba tabsanaa duqii waa suga ahaa oo ayan is arag ilaa maalintii magaalada ay soo galeen kadib warsame wuxuu maalintaasi u damac dheeraa inuu suuqa xoolaha ku arki doono ama war uu ka heli doono waa suge markii magaalada uu yimid waxa isagu uu ku degay guri uu leeyahay wiil uu dhalay lana yidhaahdo muuse oo qaba naag caddaana oo la yidhaahdo maariya muuse wuxuu waxbarasho dibadda ugu maqnaa muddo sanooyina isagoo yar ayuuna dalka ka tegay intaa uu dibadda joogay duruusta waxbarashada kasoko wuxuu si weyn u dhuuxay nolosha reer galbeedka oo qofnimadiisii saamaysay muuse wuxuu tala ku gaaray inuu halka markaa wax marayaan kala qabsado sidaa daraaddeedna xaajadiisu kuma koobnayn jacayl iyo guur ee wuxuu isku qaatay gabadha iyo dhaqankeediiba sidaas ayuuna uga duwanaa ragga kale ee gabdhaha shisheeye soo guursaday muuse wuxuu isku tirshaa nin la socda nolosha casriga wuxuuna ishilmaansiiyaa amaba dhaliilaa bulshada uu ka dhashay ee ku hareeraysan iyo dhaqankeedaba sidiisabana waa dadka sida fudud u raaca wixii niyaddooda taabta iyagoo aan ka fiirsan ciribtooda dambe muuse markii uu yurub tagay ayaa carabka loogu tiray nolosha casriga ah dibna uma jalleecin dadka sugaya iyo waxa ay ku sugan yihiin isaga iyo xaaskiisaba markii aad ficilkooda iyo qowlkooda dhuuxdid waxaad dareemaysaa in ay fikrad ahaan isku raacsan yihiin raaricinta dhaqankiisa iyo raacidda midkeeda muuse wuxuu isu keenay maariya oo ku dhalatay kuna barbaartay dhaqan iyo nolol aan waafaqsanayn kuwa soomaalida iyo waa suge oo ah oday 60 jir ah intaasna miyi ku noolaa dhiiggiisa iyo dhimirkiisuna
la shaqeeyaan dhaqanka dadkiisa. Waa suge markii miyiga loogu soo sheegay in wiilkiisu uu dibadda ka soo guursaday naag caddaana wuxuu ku tallami jiray mar walbana isweydiin jiray talow sidee naagtu u eg tahay. Af Soomaaliga ma taqaan mise afgaal kaliya ayay ku hadashaa. Maxaase idin kala qabsan doona haddaad aqalkooda tagtid. Isagoo sidaa u walaacsan ayuu markii horeba soo aaday reer Muuse. Wuxuu gurigooda ku soo beegmay goor galab ah. Muuse iyo Maariya oo inta surwaal la gaagaaban qaatay qol loogu talagalay ku ciyaaraya kubadda miiska. Markuu albaabka soo joogsaday oo la iswada arkay ayuu xishood odaygii dib ula laabtay oo is yiri bal u kaadi intay naagtu dharka ka xiranayso. Muuse ayaa Maariya ku yiri qofka ilinka soo joogsaday wuxuu ahaa aabahay. Isla markiina wuu u soo baxay. Maariyana way ka soo daba oraday. Waa suga ayaa aqalka dibaddiisa loogu wada yimid. Markaasaa qof waliba markiisa labada daan ka dhunkaday. Nasiib darrase Maariya soomaba dhar bedelan. Waxay qabtaa surwaalkii gaabnaa. Talow maxaa dhici doona? halkaa haynoo joogto qaybtii labaad ee sheekadii waa suge iyo warsame socdaalkii 30 maalmood.